ra'iisul wasaare Roble ayaa magacaabay guddi baara cidii ku lugta lahayd afgambiga la sheegay in lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirka golaha wadatashi qaran ee dhowaan lagu wado inuu ka furmo Muqdisho. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkaniyood inoo soo koobaya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay shir ku doomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda, kaas oo si adag lagu cambaareeyey isku dayii afgembi 2020 bishan lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, iyadoo shirka golaha wasiirada la isku raacay in ra'iisul wasaare Roble uu soo magacaabo guddi baaritaan dhab ah ku sameeya dhacdadaas, kuwaas oo ka kooban shan xubnooda sida uu warbaahinta ugu warbixiyey shirka wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dube. Hadalka koowaad waxa ay kaga hadleen si weyn ugu faaqideen inqilaabkii iyo is-hortaagii xafiiska ra'iisul wasaaraha la iska hortaagay 27-kii bishan. Golaha wasiiradu si wada jira wuxuu ka muujiyey inuu ka xoogyahay arrinta, waxaanu ra'iisul wasaaraha ku taageeray mowqifkiisa ahaa in doorashadu socoto iyo shirka madasha qaranka. Kale waxaa la soo saaray shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la sameeyo guddi soo baara sidii arrimahaasi u dhaceen iyo sidii laysoo hortaagay shaqada ra'iisul wasaaraha iyo ciddii soo hortaagtay. Guddidaana waxaa soo magacaabi doona ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, shirka golaha wasiirada ee xukuumadda waxaa lagu taageeray shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka, si gaar ah khilaafka iyo qaladaadka ka jira doorashada golaha shacabka ee dalka ka bilaabatay balse dib ugu dhacday jadwaladii loo qorsheeyey. Mar kale, Cusmaan Abuukar Dube, wasiirka warfaafinta: golaha wasiiradu waxa uu taageeray si buuxda u taageeray shirka wadatashiga madasha qaranka ee uu ku baaqay ra'iisul wasaaruhu, iyagoo u rajeeyey inay ka soo baxdo guul iyo inay hore u socoto doorashada qaranka. Sidoo kale, shirka golaha wasiirada waxaa loogu mahadceliyey saaxiibadeena beesha caalamka ee inagu taageeray nabadda, doorashooyinka iyo hawlgudashada shaqada ra'iisul wasaaraha qaranka. Shirka intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidoo kale arrimaha ammaanka Muqdisho, iyadoo golaha ay isla qaateen in caasimadda loo sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo ka shaqeeya nabadgelyada caasimadda. Cusmaan Abuukar Dube: sidoo kale waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayay guddi ciidan oo isku dhafa oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday iyadoo hore loo ansixiyey, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17 degmo in si degdeg looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaare Roble uu wacad ku maray inuu sharciga la tiigsan doono cid kasta oo ka dambeysay tallaabadii ciidamada lagu dul dhigay xafiiskiisa iyo xarunta golaha wasiirada, taas oo uu ku tilmaamay inuu ahaa isku day afgembi oo fashilmay 27-ka bishan. Masanid Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in ciidamo iska soo horjeeda ay isku horfadhiyaan xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku baaqay in la qabto banaanbax lagu taageeray ra'iisul wasaare Roble. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay ra'iisul wasaare Roble, loogana soo horjeeda afgembi ay sheegeen in lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Munaasabadda oo ay soo agaasimeen golaha badbaadinta banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay afgembigii dhicisoobay la sheegay in lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuna eedeeyay afgembigaasi madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goobta ka hadlay ayaa sheegay si fila Soomaaliya dhexdeeda nabad uga dhacdo in Farmaajo golaha wadatashigii ee beesha caalamku iskaashanayay ka soo saaraa meesha si ciidamada madaxtooyada dhexdooda iskugu hor fadhiyo loo kala badbaasho, isla markaana doorasho heshiis lagu yahay ay u dhacdo.
madaxweynaha dhexdeeda xafiiska xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha hore laba ciidan oo isku soo horjeeda wada kor saaran. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda ciidanka kor saaran ee ilaalada ka ah ee ammaanadooda soo arkay iyo kuwa meesha uu ku xaraysan yahay odaga xilkiisa dhammaaday farmaajo ah waa isku soo horjeedaa madaxweynaheena xabad la isku haysta. Horta waxaan u baahannahay taas inaan horta meel saarno. Golaha wada shaqee qaranka la yirtiro isugu yimi waxaa laga rabaa koo inuu ciidankaas kala qaado oo labada nin meesha laga soo saaro. Maxamed Xuseen Rooble waa ra-iisul wasaare xilgaarsiina xilkii dalka u hayaa shaqadiina dastuur iyo sida la sheegay siyaasad baa isagaa loo diiday. Ninkii kalena waa xaraysan yahay hadda Makri iyo Shirqool ku maqan yahay labadii ciidan madaxweynaha iswar fadhiya. Si loo kala guro waxaa sahlan ninka xilkiisa dhammaaday oo inqilaabku isku dayay oo fashilmay golaha wadatashiga qaran si fiican noo dhegaystaan iyo beesha caalamka fariimaha soo diraysa iyo annagaba waa inaan isku raacnaa si nabad filla soomaaliya dhexdeeda uga dhacdo. Maaha meeshaa nabadda meesha ka dhacay si filla soomaaliya dhexdeeda nabad uga dhacdo oo nabad loogu wada noolaado baashii filla soomaaliya dhex taagan tahay ninkaas odagaa in laga soo saaraa rabaa. Taliyaasha ciidamada hadla waa fiicantii laakiin hadalkiina hawnaa ka dhima inaas cadisiin waay. Waxaa u soo taageereen weeraradii iyo dagaaladii dalkan ka dhacay qaarkiin hormood uu ka ahay waa ogtihiin qaarkiin shalay ugu dambaysay finnida qayb ka ahaayeen oo dadla mudaaharaada ay hor joogay inay diidayaan walaalayaalow si aan fariintiina u maqalno mise casiila magacaaba taliyaa aan dagaalada qayb ka soo noqonin oo finnida ka soo qayb gelin midoogoo fasaxasha ay ka sheegiyey ee boosaaso laga soo bilaabay laakiin ismaaciil isaba taxay tanaa ka soo qayb gelin oo saraakiil iyo gabdho saraakiila u baahannahay naga hor wareega. Geestiisa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay sameeyaan isku soo bax lagu taageerayo ra-iisul wasaare Rooble isagoo eedeyn kulan u jeediyay madaxweyne farmaajo. Maalmo badan oo 27 Diseembar oo kale ah ayaa soo martay beledkan iyo dadkan iyo dalkanba, laakiin maanta sida dadka ay u reacti garanayaan u fahmayaan oo ay ugu taagan yihiin umaani Soomaali, marka waxbaan soo baranay dulqaadkeenni dulqaadkeenni dejisnimo ma ahayn. Wax kasta oo qof bini aadane uu ka caroodo uu qoran ka qaato uu ka dagaalamo oo dhiig ku daadiyo ayaa ninkaa odaga aan odhan magaciisa lagu celcelinayay iyo hor usoo sameeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u haray markaan malaha inuu isagu istoogta u arka bis kaloo u haray oo aaniga hadda aan garanayo oo asiguna dagaal ku qaado aan ahayn mabi jirtaba. Marka dadkii awaalkan ka hadlayna odagu meeshaa soo baneeyo isagay u gargaareen inta aanu asiga isoogalin meeshaa soo baneeyo asagay u gargaareen ay u naseexeen caqli badan iyo waana fiican ay siiyeen bannaan bixi isku soo bixidii nabad ku baaqidii dowladnimo nabadaa rabnaa dagaalna ma rabno colaadna ma rabno qaxna ma rabno mahay ashiili waxa aan rabnaa si nabad oo aan maxaa waxa ku tilmaamaynaa oo magaciisa. Magaalada Muqdisho wiil waxaa ka taagan khilaafka u dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo salka ku haya awoodaha dastuuriga ah. Weli ma jirto cid waawaan kala dhex dhigta labada xafiis, inkastoo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo Muqdisho soo gaara la sheegay in waawaan ay ka dhex bilaabi doonaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Qaramada midoobay ayaa walaac ka muujisay xaaladda bini aadanimo ee ka jirta Soomaaliya iyo sida hoggaanka Soomaaliya ugu loolamayaan siyaasadda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya. War ka soo baxay qaramada midoobay ayaa walaac xoogan looga muujiyay khilaafka soo cusboonaaday ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo la xiriira xagga awoodda iyo cidda dalka hoggaaminaysa doorashooyinka iyo hannaanka hufnaanta ah ee ay u dhacayaan. iyadoo madaxweyne Farmaajo bartamihii toddobaadkan uu qaaday tallaabo la xiriirta in shaqo ka joojin uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha halka ra-iisul wasaaruhuna uu ka soo horjeestay, taasi oo keentay in dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan laga dareemo magaalada Muqdisho ayna dib ugu soo laabtaan qaybo ka mid ah caasimadda. Ciidamadii 8 bilood ka hor ka baxay ee badbaado qaran, dad badanna ay cabsi xoogan wajahayeen. Warbixinta ka soo baxday qaramada midoobay ayaa lagu muujiyey in xaalad bini aadanimo oo aad u liidata ay ka jirto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dad badan abaaruhu ay saameeyeen oo xoolahoodii ay ku waayeen. La soo wariyay kiisas la xiriira dad u dhintay, gaajo iyo haraab,
asaate oo gaanka Soomaalida ay ku mashquulsan yihiin waxaana ahayn u gargaarida dadkaas dhibaatooyinka ay ku absadeen sidoo kale warkan ayaa lagu muujiyay intani ay u saamaxeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM inay si dardar geliyaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka dagaalama Soomaaliya oo caalamka dhaqaale fara badan ay ku bixiyaan sanad kasta isla markaana ay doonayaan in la wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab saraakiil ka tirsan qaramada midoobay xafiiskooda Soomaaliya ayaa waxay muujiyeen haddii aan gargaar dhab ah lala garab istaagin dadka abaaruhu ay saameeyeen isla markaana aan la xoojin la dagaalanka kooxaha hubaysan intani ay muujinayso in Soomaaliya mar kale ay dib ugu laaban karto meelihii ay ka timid 30 sano ka hor waxaana lagu booriyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay dib u eegaan danta dadka Soomaaliyeed oo ay ka gudbaan awood qaybsiga iyo weliba hannaanka hoggaamineed ee ay isku haystaan taasi oo aan wax badan soo kordhinayn waxaa sidoo kale si gaar ahaaneed ay qaramada midoobay ugu baaqdeen in doorashooyinka qorshayaashooda la dardar geliyo oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo afjarmaan maadaama aqalka sare horaan la doortay golaha shacabkuna ay tahay in jadwal rasmi ah oo doorashadooda lagu qabto la helo tan iyo markii doorashooyinka ay ka bilowdeen Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in garab istaag fara badan oo caalamka laga heli lahaa hoos u dhac ballaaran uu ku yimid kadib markii beesha caalamka intooda badan ay yiraahdeen marka ugu horeysa waa in doorashooyinka la qabtaa si dalka nidaamka kala guurka uu uga gudbo kadibna qaramada midoobay ay u garowsato inay sii wado taageerida barnaamijyada kala duwan ee siyaasadeed iyo kuwa bini'aadannimo ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya maslaxa Abuukar Haaji KNN Nairobi markana gobolka Hiiraan faafahinno dheeraada ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay dagaal xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan warkan waxa ay noo soo diray Cabdinuur Cusmaan Aadan Cariis waxaa saaki degan xaaladda magaalada Beledweyne gaar ahaan xaafada Kooshin oo xalay uu ka dhacay dagaal culus oo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan dagaalka oo dhexmaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada daacad u ah sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan ciidanka kacdoonka gobolka Hiiraan oo si weyn kaga soo horjeeday imaashaha madaxweynaha gobolka Shabeelle Beledweyne waxaana dagaalka ka dhistay qasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta la aqeejiyay waxaa ku geeriyootay dagaalka 5 qof oo 3 qof ay yihiin dad shacab ah halka 2 qofna ay yihiin dhinacyadii dagaalamay waxaana ku dhaawacmay ku dhawaad 10 ruux xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa saaki degan sidoo kale goobihii lagu dagaalamay ayaa waxaa saaki ku sugan ciidanka militariga ee booliiska kadib markii uu ka baxay xali saqdi dhexe Nuur Dheere oo markii hore fadhiisan u ahayd halka dagaalku uu ka bilowday Cabdinuur Cusmaan Aadan Cariis urbaynta kulmiye Beledweyne wali waxaa dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda kulmiye markana wararkii dibadda warbaahinta Pakistan ayaa sheegtay in ugu yaraan 4 qof ay ku dhinteen 13 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Quta ee xarunta gobolka Balochistan wargeyska la yiraahdo Express ayaa sheegay in 4 qof ay ku dhinteen qaraxa isla markaana ciidamada ammaanka ay goobta soo gaareen halkaasi oo ay ka sameynayaan baaritaano ku aadan waxa dhacay ama waxa sababay shilkaasi ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarka balse waxaa hore sidaan oo kale weeraro uga geysan jiray gobolkaasi kooxo gooni goosada.